suuqyada lagu iibiyo hilibka geela ee ku yaala magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayaa maanta haawanaya kadib khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay ganacsatada hilibka geela, dallaaleyda iyo sidoo kale dadka xoolaha laga iibiyo. Khilaafkan ayaa waxa uu salka ku hayaa lacaga ay dallaaleydu ku kordhiyeen sida la sheegay geela maalin waliba la keeno magaalada Muqdisho iyo duleedkeedaba, iyagoo dhanka kale sheegay in markaasi dadka xoolahaasi lahaa ay dhankooda lacagta kordhiyeen, taasi oo keentay in ay xirmaan kawaanada lagu iibiyo hilibka geela, goobaha lagu kala gato geela iyo sidoo kaleba suuqa lagu iibiyo hilibka geela. Hilib la'aanta ayaa maanta si weyn looga dareemay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana hilib geel yar oo laga keenay gobollada dariska la'a Muqdisho lagu iibinayaa goobo fara ku dirisa, halka kawaanadii waaweynaa ee lagu gadi jiray markaasi ay maanta dhammaantood xiran yihiin haawanayaanna. Dhanka kale, qaar ka mid ah ganacsatada hilibka geela iyo sidoo kale kuwa ka ganacsada geela iibkiisa ayaa waxa ay sheegeen in qiimihii hore qiimo ka duwan, islamarkaana laba jibaar u ah 10 sano ee lasoo dhaafay markaasi ay ku kordheen gaditaanka iibka geela, waxa ayna sheegeen in markaasi laba jibaar uu kor u kacay qiimihii horey loo kala siisa jiray geela, islamarkaana taasi ay keentay in uu qaaliyoobo geela iibkiisa. Dhanka kalena ay ganacsatadu markaasi qaaliyeeyaan hilibka geela, islamarkaana ay wax badan isku fahmi waayeen ganacsatada ka ganacsata hilibka geela, kuwa hilibka qala, dallaaleyda iyo dadka iskale ee markaasi iibsanaya geela. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho. Salaam rabaa awo lacagti biilki maanta. Lacagtaaga qiimo badnaa tani? Intaas sano ku dubaray, maanta haddaad lacag hayn, argaagi dhaafi. Macquul maah. Alxamdulillah, laa maad iskale. Yasar Allah. Ila isoo cus, ani u sheega. Waxaan ku guulaystay inaan ooyaayga soo dhumar dambe ima burinaysa. Bajaajan ku guulaystay. Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysa ku dhahay dhaka bacad dhagaan ku dhaga bajaaj. Lacagtan kale sa adigana haya haya farxadda ii sheeg. Anagu waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahab ah. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadiyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj lacag iyo hadiyado kale.